ayay waqtigina la tirsajiray la taagay anaga seeno biraadina dumar Soomaali hadaan la labo waqtiyana la tirsada waa markii tarankeena la rabo oo gabar qurux badan oo guriga hooyadeen joon waxa la alle ilaa cidaas gabar fariidaha u joogta ya nin rag ay bal nin rageed ayay dhalay gabar isdeel ha laga bixiyaa ila markaas waa la tirsada laakiin markaa wiilka fariidka dhalay la ma yiraa hooyadeed hooyadiisa fariidheeda waxaan la yiraa al ilaahay qabiilka hebelow ka soo jeeda waana wiil fariid ah bihis ba fariida abartan waa la yasa markaas waa la tirsada taran baa naga rabaa iyo tayo markaan horumar gaarno sida naadiyo kala aqalada saro mareeka aan fariisano bismillaahir rahmaanir rahiim joornaalada ku soo baxnana oo duqa magaalada xildhibaan noqono qabiila isu keen dagaal waana la tirsada iyo tayadeena iyo waxtarkeena la rabaa laakiin markaan ooyno aniga xamdi maanta hadana halkaas ku xaaroon diifkee balqanka daadiyo ceer waa laga saaraa waxa leeyahay naw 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 waana sheegata waa sheegato hadda laakiin bariha waxaan isku arkaa muuqaalada oo habar geertay marka la sameeyna in number 1 ama number 2 la iga dhigo mujeedin in la tirsaa la balaa laakiin mar dhaw hadaan sheekadu dhanka saacadu dhanka ii wareegto waa la inkiraa marka waxa u maleeyaa inta halkan soo fariistay aan ugu neeyaa naadi waa naag ceer mustaro ceer sheegi maayo raaxad salaamana meesha ku jiray ama ila naadi waa naag ugaadeena tii dheeraad baa dhacday allah hore loo yirnaag waa qabiilkeeda hadaba soo dhawaada maanta muuqaalkayga wuxuu ku saabsanyahay naadiya anigu sanaadi waxaan ugu hambalyeyna inay gabar Soomaaliyeed tahay si diyaar da amla udula habashida meel aan istaaga ayaan lahayn naadiga gabar Soomaaliyeed ragina oo saas nooga dib urdaa macala xildhibaanada iyo wasiiradii ay naadiga qabiil qabiil ugu hambalyeen ayaa anigu qabiil tahay waa kanin le maya waa mursaday maya waa reexaati Saleeman xildhibaan kasta dhexdu soo xirtay al jicliya maanta kale kuntalay minin moqt wara la tirsara ya muqaalka dhameysan ala sheedanka yeel shiina culaya yiri taasna kasoo koobiyay muqaalka leedsan oo saar wixii fikirna commentiga noo soo qor wixii kaftana waa kaftan wixii dhihitaana waa dhihitaan kaftanka barta igana daaya sheekada soo dhawaada war kasto Soomaaliyeed iyo qof kasto Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa nimco waxay dhowran salaad duurkan soo dukaday inuu ilaahay weynaa waaxid ka ahay dambigooda dambi waarid ko dhaafo qof kasto dhibaato dareemayna ilaahay culays ka dulqaado intaas markaan kasoo noqono codkaad maqasheen waa naadiya ha u maleynaa naadiya maxamed in la yiraahdo waa gabadha Soomaaliyeed ee noqotay magaalo Mareykan ku taala duqa magaalada maasha allah tabaarak raxmaan waa gabadha Soomaaliyeed ee social media aad iyo aad lagu muransan yahay labadaan maalin waana gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo aad iyo aad u qurux badan oo gabar waxbaratay oo Soomaaliyeed laakiin su'aasha isweydiinta mudana waxay tahay heerka aan qabiilka gaarnay iyo heerka aan gurinka gaarnay in saddex qabiil ee gabadhi Soomaaliyeed isku haystaan isku dhigayeen ayaa aad iyo aad u yaab leh midii xaalad gabadhu waa habar gidir oo waa reexaaji Saleeman minna waa karin le u maleynayaa inuu yahay laf abgal kamid ah ama waa laf waa qabiil hawiya kamid karin markasta maqla waxaa kala ku haysta murusade sabti fool samayn horta masha Allah bariya rigubta ha jirnay ee sabti fool culus la gabadhi murusadana waa ta saddexdaas qabiil ayaa isku haysta waxaan la yaabay ayaa waxay tahay in qolal iska soo furtay in meel la isku qaatay in gabadhi lagu dhagan yahay haddana codkan la maqlaa waxa la yiraahdaa naadiya heerka uu qabiil laga gaar in xildhibaanadii Soomaaliyeed ay gabadhi Soomaaliyeed ka hadlaan waa anigu qabiil tahay anigu qabiil tahay in xildhibaanadii Soomaaliyeed ay gabadhi Soomaaliyeed u hambalyeeyaan oo qabiilada markaas lagu tuhmay xildhibaanadoodii laakiin waxa is weydiis mudan oo dumarka Soomaaliyeed aysan ogeyn horan u sheegay dumarka Soomaaliyeed laba mar ayaa la tirsadaa waa markii tarankooda la rabo waxa la yiraahdaa alla xafada waxa joogta gabar gaariya oo geel gooyda oo qurux badan oo karti badan halo guuriyo taran fiican bay dhalaysaa wacdaleysa doqon dhalayn rag bay dhalaysaa laakiin marka wiil fariida dhasho lama yiraa wiilka fariidka hooyadiiba fariideeda waxaa la yiraa alla ilaahay nin fariido reehban oo qabiilkaasa dhalay marka waxaa la tirsadaa markii tarankeena la rabo iyo xoogeena aqligeena waxaa kaloo la tirsadaa lambar labo waxay dumarka Soomaali la tirsadaan maalintii horumar gaaran qabiil baad leedahay maalintii horumar gaartid na qabiil baad leedahay maalinta bulshada Soomaaliyeed aan magac ku dhex yeelatid qabiil baad leedahay qabiilo badan ayaa isku ka dagaalaya in hebel hebel ayaad noqonaysa laakiin maalinta aad xanuunsan tahay ee aad garabka u baahan tahay ee aad gaashaanka u baahan tahay daciifad kontaliyahaata
قبيلة الجبل حتى وانثرا يانا وكاد وكا وكاد ومرا يانا وحي ليهن يقفر نهي بلما هان واشيغت وانا لدنا شان يتبنا مرعب على قوب بحني ما لنتا قبيل لملهيت لكن ما لنتا انت النفطة تشوهي لقشيت أظهر أتلاف ستد الله إله قبيل كستاكو الشيغان ايه دمرك الصوماليين اللي بداس ايه الله ترسا لكن ايه اسمه ترسا دان وحيالا الله يا بيته ايه الصوماليين سقومهم بليين ايه ايوك ما فرحة يعني قبر صومالي تقول قارت قبيلة قبر صومالي الشيك طيب وتدح لا أي قبر سوران تيدا وذا ستة وطان لا يابا أنا غصة حبر قدير أهان وهم بليما هوي أهان وهم بليما وحن وهم بليها وأن كفر أحسن أني قبر صومالي يتها الله يليه قبر صومالي يدين يتها مرايك أنا دان تغن هذا إي سور تغسي إي أود ذي نقطو نادي وانو تي وانو صوهم بليينا مركا وقتنا اللي ترسج لها الجارية والسكود الجاية حين بعنا دي الصومالية ده اللي حلك صارين مساكين تي ودوين تنبيه حريري أمضاها بودوين كدومين أيو هلانا كل والنادية أي كهلايا طالتك يا لوجو همبلية وحارك يا ذوي وهمبلية ذوي وفمري دي ساليري وحارك يا جبر كروح اللي بعنا ده أوله ناديو ومرصدة مت كراتي وراحة السليمان وحين اللي بعنا ده وأركاية لكن واحد يابك مضنا واحد تهاي أن أدول أياب إن قبرنا ير إياب بنت هاي أقف كي سناب كدوب تبقى لي يس ونكسان هو ريحة سليمان ونكسان هو كرين لا ونكسان هو مرصدا إن اللي يه قبرنا بقى إياب بنت هاي عن غير أمام مريكم كل شيء أمام مريكم كسوة كوري عدان ربين وحلقة يبصدا أيا قبيل يهوس لو كسوة ولا ورهاده قبيل لا أنا سوشيال ميديا هلا تاجنتي هي موبايل أنا الأردي سنة قبيل كل أردي سنة كدي سنة قبل أيرتا وهم بلي يا كرتيدة يا أودي يا الصومالي نمديدة الدون كخاص مدة دو قبل هندية كو باكستان أقل كصرف فريستي صوم باكستان نمي إيه هندي نبي الله وهم بلي أنا محتا قبيل لا أنا يو خاص تان أسيو ده متقن حرنا يسون يا الصومالي يا دمر كاني وكع نادي وقبر صوماليات انتاس ايانا الشرفي ايه لكن ما لانتا لغو ترسانايو وما لانتا لو هادو كوستاكت اد بلادو نكوما باهنا باي معانت ما لانتا اد متقانا اد برورانيس قبل هينينا عادة وحيكا ديكتاني برورتان وواسيني قران نا هيدا مرابتاين لغو ترسادو لسكو كاد دقالو متقان لغادو بوردو بورسوينك لغو قادو شالمدا لغو حمبارو كباها لغو سيفايا مرابتا انا اداري معانتو كرو كادي هوريو تلابسو كنتم ليا تهيا ليا كنتم كنا وديدا ما هنا قيمها ما هقفك بلي آدم كأي شخصية دي سماها إيه وديدا ديدا يا قلة ده سأري أنا أحمى كنتم ليا من واحد أركيت تخفريك وبحال إيه قاعد أمر ولا إيه سدوا إيه هذه يا بس إيه تكسو فرصة برا أنا أحمى كنتم ليا مي أنا قدرت أقول ما ورهاده ماشي أم كنتم يا بقولوا ما تعلو آخر مرة كتر على ولوسي مي هاي excuse me كنتم ليا جو بناك ما ذي ما دار ناقصه مالي كيف كده كسوة بحيلهن ورسوي عجيران يا راهو واحد من إيش يا قبل يوم نمان كان ذين كأقل بدنو أقل كسرقي كيه هو سنة تجي يا هروتي لابسه هرو صعب يوسكي وانت نجد دايا بل قبل إن هذه هي دوحة اللي رقت كتلافا كيا الوعي أنا وما أقل مين لقى وعي ما في أنت واحد تلافني ذك السيء والقبل تلاف كذي يعني السيء ما السيء سنة وهم بلية يعني لو ونقول فرح سنة وقبل سو مالي هذه يا انت ذاك البان ودي هلهاي ان كارل يجي مركا قبل النادية هدوا الله وعي الله اختلاف كيسي ما قينا ايد التهر مو قي قف كري صوب بلميان اها مكا ورقبه مروا حالي قبل بهيت ايا عداس اه لكن نك هو يدقبه هو وسليمان نين هو يدس قبه دي لو ابتر سنة دك بضن بها برتا نك يقبه ايو واتشي كذا اي اذيها نسكو دالين ايو واتشي كذا محاسكو يهي اذير وهر الوهيس هذو أك أبترسي محاسكو يا هاي أبل دي لفانتين قفرنك هو يسقبكم أبترسي قبر سوا قبر سوا ماله ونسوق الدقيمة إنت تايدة وطالة كل دل قبيلنا إيه إن أي قبيلة وجه ده ده قف مال لكن من مشرو لكن أنا وحقي فرحة إني تها قبر سوا ماله لكن برا بلا مكتير واحد تها ترن كان إيه وحتر كان أم بان ولا ربا لجيست مارك إلى لجيست I'm good. How are you doing? Very good indeed. There is a community protesting here and they support you. Can you introduce yourself, who you are? Oh, assalamu alaikum everyone. It's Nadia Mohammed. I'm just One Direction for St. Louis Park.
I'm very happy and I can't talk much, but thank you for the support, everyone. I appreciate the Somali community for standing for me. Tell who you are originally. Oh, I don't know much about Kabil Malay Barim, but and Karamle, Sehale, that's what my mom told me. Oh, okay. I am Karille Sahane tiri gabadhu saxanana waa laf kale oo qabiil kale ku heysta miya waranada war aragne bal ilaahay ku gudhaariye ninka dhan ee inta gabar Soomaaliyeed wacay meesha uu hanbaliyay lahay le originigaal war gabadhu dad inay ka dhamato isku ma heysto gabadhu waa gabar qabiil way ka soo jeeda qabiilku uu yahay laakiin gabadhu waa gabar Soomaaliyeed marka anagu dubar ka Soomaali waxaan maanta kale ka rabay inay naadiyo kulligood ugu hanbaliyay inay gabar Soomaaliyeed tahay ragana dareensiyaan ya waa ku hoos noo dhigay in aanu ka sareyno una hawadaas mareyno ilaa iyo hadda aqalka ilaa iyo hadda dadka hore u maray waa gabdho Norway gar aan ku noolahay gabar Soomaaliyeed oo Maryan leeyra ayaa baarlamaanka kamida ee Norway oo fadhida Stortingaha ilaa hadda nin Soomaali ma tigi ilaa iyo hadda nin Soomaali ma fadhiyo hadana qabiilkeed inaan barta xataa marabo laakiin habiyan ku aayay tagtay ilaan mar waa aragtay gabadhaana waa aragtay waa gabar Soomaali ilaa hadda miga heysaan ma jo dhub meel sare tagay waa maya laakiin markii nala yasaayno ignore gareenayo ayaa konta ka iyo daciifnimada noolo adeegsada iyo daciifnimada ugu naga sheegan daciif ma nihin qabiil kale waa naga saaraan bal waa ka sahri hadda hal sheegto xal waxa arkay ku wala ceerba maana waa sheegato aniga maanta isku xaaroodo fariista ceer ma hay sheegataana haddana bariyahan waxa arkaan gurbada ceerka dhex urdaayo qabiilada ceerka dhama lay ugu soo daraa walay hormariyaaba laakiin hadan maanta isku buuqo wax yar maskaxdu ugu reegto ay amnada ceer ku tashaabay macaanta laakiin hadda ceer ah haddana u tirsanaha hey warka war soo dhaaf waxa kaloo arkay Snapchat ka in heli gabadh yarta laga duubay oo gabar kale ay ka duubtay ayadana ay leedahay she's Nadia waa gabar ay haaji Saleemaara naqra haajiya olandere inna lillahi wa inna ilayhi raji'un gabadh yareed waaya banta meesha community ga Soomaali isku yimaad gnaadi oo hanbaleelaye khaliil ba maraajiya kala tolo anama ira wa nagaayra daday deeqda gabadh waa gabar Soomaaliyeed waa ku faraxsanahay wan baraanburaya garbisaarta garabka ii saara farxadeeda lama soo koobi karo waxaan leeyahay naadiya kun iyo koojer hanbaliyo waana kugu faraxsanahay waqtigina la tirsa jirayaa la taagay waqtigina la dhuuma jiray laba taagna marka sharaf iyo ciise igu noolaaw gabar kasto Soomaalida waxaan leeyahay salaani korkaaga ha ahaato sharafina korkaaga ha ahaato dhexda marada ku xiro dhulka kaka in aad ermaana say qadaladu ku ka dagaalaan marka san gooska damka qoslaay yaa muqaal halkaas ku eegay waxaan dhahay midkooro inila salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh.